kal fadhigii 12aad fadhigiisa koobaad ayaa saaka soo rasmi ah uga furmay xarunta degmada Barbara waxaana ka soo qayb galay badiba xilibanada golaha deegaanka waxaana halkaasii ugu horeey ka akhriyay qodobada laga hadlay doono kal fadhigaasi xukiyaha fulinta dawladda hoose ee degmada Barbara Suhayb Maxamed Cali bifadlillaahi waxay noo qabsoomayaa kal fadhigii 12aad ee mudanayaasha golaha deegaanka degmada Barbara mudane gudoomiye golaha waxa fadhiya ee 10 mudane oo adigu aanad ku jirin waxa maqan 2 mudane siyaasu koormka ku buuxa een ajendaha shirka een 12aad kal fadhiga 12aad ee golaha mudanayaashu waxa ku saabsanaan doona een ansixinta miisaaniyadda iyo qorshaha hawleedka sanadka 2024 een miisaaniyadu een waa qorshihii een iyo hawlqabadkii ee mudanayaasha loo soo doortay in ay eegaan marka een waxaan qaybin doonaa ajendaha iyo miisaaniyadii oo aan saxnayn oo mudanayaashu haday wax ka bedel iyo sidaaba u deynayaan iyagu waajibaadkooda ay ka gudan doonaan iyo qorsha hawleedkii intaba marka mudane gudoomiye siyaas u koormkiina inoogu buuxa waxaan u qaybin doonaa miisaaniyadii iyo qorsha hawleedkii sanadka 2024 gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay in lagaga dooni doono kal fadhigan 12aad in miisaaniyadda sanadka 2024 waxaan u sheegay in udurska miisaaniyadaasi ay ahayd kurkac balse uu hoos u dhacay uu ku yimi gudoomiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyay farqiga hoos u dhaca miisaaniyadda sanadka 2024 mudanayaasha golaha deegaanka degmada Barbara maanta waxaan furan doonaa kal fadhigeenni 12aad fadhigiisii koowaad oo aynu kaga hadli doono miisaaniyadda 2024 mudanayaal sideen ka warqabnaba hoos u dhac dhaqaale jira miisaaniyaddii sanadkii 2023 odoraskeedu wuxuu ahaa 182 bilyan halka maanta odoraska miisaaniyadda 2024 uu yahay allahuma salli ala 106 bilyan farqiga u dhexeeya waxa weeyaan 22 bilyan ayay hoos u dhac ka yimid miisaaniyadii boqolleyda markaynu eegno 62% ayay hoos u dhac ku timid miisaaniyadda dowladda hoose ee degmada Barbara iyadoo nidaamka sharciga maaliyaduna farayo in sanad walba la kordhiyo miisaaniyadda 12% ugu yaraan hoos u dhacaas miisaaniyaddu wuxuu u badan yahay dakhliga naga soo gala kastamka oo kii cashuuraha beriga aynu qaadano ee degmada ka urursano ayaa in badan halkiisii hore sare uga soo kacay oon ku dadaalnay maadaama hoos u dhac jiro sidaa awgeed miisaaniyaddan oo daraskeeda 9% ayaanu kordhinay marka 96% hoos u dhacaasi jiro 9%kaasna wuxuu ka kordhay waan ku kordhinay lacagta maamul daadejinta mushaharka macalimiinta wasaaradda waxbarashada ay nagu soo wareejisay sanadkan taasoo dakhligeena ka muuqan doonta in kamahaaniga inoo soo geli doonta deeqaama inagu soo gelisa miisaaniyaddeena waanay ka muuqataa inay ku jirto sar u kac bay keentay iyo mashruuca la yihahdo TBLT-ga oo 2 sano u dambeeyey baa inaan waxba ka arag haddana saadaashiisa in sidii ugu jirtay uun mar kale loo geliyo intaasoo la isu geeyo ayaa isku noqonaysa 9% sare u kicinaysa taasoo ka dhigaysa inay 6 bilyan ay noqoto miisaaniyadda 2024 haddii aanay 9kaasi aanay jirinna waxay noqon lahayd hoos u dhicin 3-3 bilyan
أيان هو صديق العين مساند أنا وقت كان أدرس أنا واحد نقولها عشان يستقعشن بلينا أيه نقولها أنا واحد وما عندنا قيام لنا عشان أقولها دجان كا وهري هبين وهلن سيد مجالدنا يا هرمر وقال العين سيد مجالدنا وهرين لهذا مجالدنا ككلا أما وقت معنا العين يعني حكوا هذا جيس كييو دولا ده هنشارك أكتر ده ونهيك سلة حي هرمركا تديو هرمري ونادو ما هن قيو واحد سو شيء دين يا يلاي كسو شقيين جودي ده دق عليها قولها دجانكو أي سكوها ولان كنا سو شقيين سوني دياريين قيبك هايين ديار أنت مدن ياش قولوا هنا قيبك هايين لكونا كيف بشدة يو باهيا مستقبل وشي الواقع من دونه وشي منات السوسيين وحينو قدقل دونا إنا إنو فلنقهنو صحافة دونا فسيح دونا شركينو إنو فريح